أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية ميل والبؤة جوكتان والسلام يا وحن رجين يا إن شاء الله تعالى إن لصو قالوا إن ولا ليال وإن سلام يا إن إن شاء الله تعالى وحن ربع عاوي إن دي إن ومهدسان تهي قف باسو قلي إن شاء الله عدكي قهدا مقلي سامبليس ها إيسو قرى وانا إذن سلام يا إن ولا لي ألوان بلعب يا إن شاء الله عاو وحن كتر ناسي دي عدد النو أهيد هل جنكي ني لي سومالان هل جنبان سيجي جرنا إن رجدي ودن كي نيو هل جنكي بان كترنا ومهدسان تهي عبدي ياري إن دبور هذا أمهدسان تهي maxay ahaatoonay walaalayaal halgankii baanu ku jirnaa waxaan rabaa caawa inaan mararka qaar anoo kaliya waxaan isaga fakaraa tolow maxay ahaatoonay maxaan waddankan maxaan ka bedeli karnaa xaaladan cakiran sidee looga bixi karaa rajo ma jirtaa rajada ilaahay ka sakow binaadam baanahay rajo ku nool baanahay rajo ma jirtaa kulliiba dowlad ahaan ilaa dagaalkii burburka soomaaliyeed dhacay dhaceen walaalayaal waxa aniga ahaan hadaan hinda ahaan iska hadlo waxaan ugu rajo fiicanahay waqtigan haadirka aan ku jirno rajadii ilaahayna de mar walba taas waa laga maqustaan laakiin maanta waa maalintan dawladda aan ugu rajo fiicanahay waxaan arkaynaa madaxweyne raisul wasaare maxay ahaatoonay wareegaya meel walba isku dayaya inay wax qabtaan isku dayaya ummada inay caawiyaan dal iyo dibadba saa u dhex wareegaya qurbihii dadkii xanuunsanaa oo baabacsanaa ugu tegaya maxay dalkii u taagan maxay ahaatoonay hadduu ilaahay ku iyo shacbi baraarugay oo kacay oo hurdadii ka kacay marka rajadeenu aniga aniga hadda aan leeyahay oo isii rajo gelinaysa maalin walba isii geesnimo gelinaysa aniga waxay tahay in runtii social media marmarka qaarkood waxaan dhahaa hinda ma iska dhaaftaa inaa hadashid haddana marmarka qaarkood waxaan dhahaa hadalkan iyo social media-han Soomaalidu waxay ka heshay faa'iido sababtu waxay tahay isbeddel baan dareemayna marka inaan wax isu sheegno halgan baan ku jirnaa maanta waxaan akhrinayay maanta dhan runtii waxaan akhrinayay saaka dhan waxaan akhrinayay waxaan akhrinayay oo Google-ka ka akhrinayay ninka la yiraahdo Mandela history-giisi waxaan rabay inaan isku soo maaragtay bal aan wax ka fahmo ele Mandela waa ognahay waa ninka Afrika wuxuu ahaa ugu halganqab dheera oo ugu halgankiisuna ugu dhibaatada badnaa buu ahaa anoo ka baqay runtii xaaladii South Africa waqtigii Mandela ay ku sugnayd South Africa waxay ahayd waddan Afrikaana oo xoog lagu haysto oo cadaanki ay xoog ku qabsadeen oo baaba tira badan iyo dani waddankiisii loogaga xoog batay oo lagu haysto sida maanta ilaahay naguma keenay soomaali haddaan nahay haddaanan isdaba qabanin marxalada waxaan geli doonaa mar waddanka iyaga intuu shisheeye noogu yimaado annagu aan shisheeyeyba iska kicin karin oo sida South Africa oo kale ay timaado waqti in aan shisheeyihii la dhiil garayno oo sidii Mandela oo kale aan shisheeyihii inaan la heshiino aan u aragno inay dantayadu ku jirto waqtigaas way imaan doontaa haddii macnaha aanan hadda isbedelin rajadeenu intii hore way ka fiican tahay laakiin wali waxa moodaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan u dhadhamaynin walaalayaal isbeddelka Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay iyo rajada shacabku leeyahay cabsibaan marka waxaan ka qabaa insha Allah tacaala ma dhacayso in dowladdan sida ay maaragtay u daalant inay daaliyaan oo say u jiidayaan xarigjiid ugu cayaarayaan waqtiga uu ka dhamaado mana aha ujeedada aan leenahay maanta waxaan runtii idiin sheegayaa waxa la yiraahdaa wax yaroo annagu waddankeena aan joogna waxaan dhahnaa waxyaabaha sitaad baanu dhahnaa soomaaliduna waa murti waa wax yaroo lasoo koobay hadalladu Mandela yiri hadallo kamid ah wallaahi caawa halkan kusoo qortay sababtu waxay tahay waa wax loo baahan yahay qofku inuu isku dhiirima geliyo af soomaali ahaan baan u bedelay oo usoo qortay mid baa waxay ahayd guuldaradaadu waxay noqonaysaa guushaada iyo wax ka barashadeeda ama waxbarashadaada guuldaradii Mandela waxaa la xiray 1964 waxaana lasoo daayay 1990kii qof kasta wuu garan karaa waqtiga u dhexeeya
muddadaas 64 ilaa iyo 90 inta u dhaxeysa ayuu ninkaasi xirnaa. Asagoo xiran ayuu wuxuu ku jiray halgan. Maanta fiiri, annagi xor baan nahay, maskixiyan baa nalaga haystaa, oo macnaha marxaladii ay South Africa ku jirtay waan ka roonnahay walaalayaal. Cabdicasiis cilmi waa ku salaamaya walaal. Marxaladii Soomaaliya ay ku jirtay, waxaan dhihi lahaa South Africa ay markaa ku jirtay, aad baan maanta uga fiicannahay. Laakiin waxaan ka baqayaa oo haddaan Soomaali nahay inaan isku baraarujinno mar walba aan rabnaa inaan ogaano waxa naloo meesha naloo wada inay tahay meeshii South Africa oo kale. South Africa ma aha keliya, ma aha wadamo badan oo Afrikaana ayaa saacadanku ku haystaa, oo maanta ay iska dhigayaan inaysan xoog ku haysan, laakiin markii hore xoog ku qabsadeen, maantana ay xeel ku joogaan. Xeeshay ku joogaan waxa weeyaan sida South Africa oo kale waa la ogolaysiiyey. Wadan baa lasoo galay, waxaa la yiri annagaa idinla leh, waa la isku dayay in la baabiiyo, iyaga dhan laga tirtiro. Mandela waxaan ognahay 1942 wuxuu sameeyey xisbiga uu sameeyey ANC-da, waxa weeyaan waa African National Congress buu sameeyey waqtigaas, ilaa iyo 47, ilaa 1990 Mandela kuma uu guuleysan halgankiisii. Markii dambe wuxuu soo saaray siduu intaa xabis ugu dhex fakarayay oo intaa u halgamayay oo xisbigiisii ay hawshii u wadeen, waxay soo saareen xal ah. Mandela wuxuu hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, mararka qaarkood cadowgaagu wuxuu noqdaa saaxiibka. In uu ogaaday haddii uu caddaankan isku dayo, dhagaxtuurkan ay madowgu dhagax tuurayaan, baaba aan dhulka lagu jiidayo inay ka dhiidhiyaan oo dagaal iyo dhagaxtuur iyo ay ku jiraan, waa kaa xoog badni hubbaa la haystaa. Adduweynihii kale dhan baa la jira. Dowladahan Afrikaanka oo gumaysiga soo maray, dowlad la wiiqayo intaasoo sano la gubayo, la baabi'inayo weye dadkoodu, wuu fakaro, wuxuu isyiri haddaadan iyaga la heshiinin, bal fiiri iyagoo waddankiisii haysta oo dalkiisii ku nool, ba wuxuu ku maaragtay caqliyan uu isku qanciyey inuu iyaga la heshiiyo si ay bal dadkiisu hamba uga harto. Ama maanta South Africa heerkan ma ay gaarteen Mandela halgankiisii la'aanteed, because isagu muslim ma ahayno, nin muslim oo de aaminsan sida anagu muslimiin baanu nahay, qadar baanu aaminsan nahay, laakiin isagu qadar ma aaminsanayn, laakiin wuxuu aaminsanaa halgankiisii. Waxyaabaha kaloo aan la yaabay waxay ahayd, oo aan saaka akhrinay waxay ahayd, inuu yiri mar walbo aad dhacdid waa inaad mar walbo ay istaagaaga ay noqotaa. Macnaha ninkaasi inuu marna gif abin. Mararka qaarkood markaa isdhaho Soomaaliya arrimaheeda ma ka hartaa, baan haddana waxaan dhahaa, oo qof walba hadduu yiraahdo Soomaaliya rajo ma leh, dad baa ku dhahaya war Soomaaliya rajo ma leh, hanay naga dhaaf. Annagu walaalna marka waxaan isdhahaa haddaan dhahno annagu rajo ma lihin, rajo xagga Ilaahay bay jirtaa, goormay rajadu imaanaysaa? Marka waa in aanu marka mar walba aan 30 sano hadda ku socotaa, maanta waa maalinta ugu rajada fiicneed, insha allah tacaala dib u noqosho ma dhici doonto. Caawa wax dheer inaan sheego kuma soo talagelin. Tusaalaha ninkaana waxaan xoogaa aan isiri Mandela ah, waxyaabahan ka faa'iiday baan rabay inaan sheego, sababta waxay tahay halganku maaha keliya inaan dhahno qabyaalada aan iska dayno, maxay aheetoni aan midowno, ma aha. Tusaalayaashan xitaa waxay noqon karaan walaal guubaabay noqon karaan. Annagu waxa weeyaan waxba maaragtay Soomaaliya habeen walba inaan life soo fariisano oon hadalno, insha allah waxaan rajaynayaa dadku inay fahmaan ujeedada ka dambeysa. Ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan waxna adduunkan qori laguma keenin. Soomaalida un aaminsan in qori wax lagu keeno iyo xoog iyo dagaal, laakiin adduunkan aad ujeediin oon dhan xeel baa wax lagu keenay. Xeeshii Mandela waxay ahayd isagoo waddankiisii la haysto inuu dhiil la sameeyo dadkii caddaanka ahaa, say madowgii u kabtaan, dilka looga joojiyo, ay wax u bartaan. Maalin waxaa imaan doonta marka caddaanku isagu u tartiib tartiib isaga tago. Annaga marka nasiib baan leenahay maanta. Gumaystihii maanta xoog nooguma ay imaan, xoog naguma haystaan walaalayaal. Xeel iyo maskixiyan baa nalagu haystaa. Annagaa la isku kaayo mashquuliye. Annaga ayaa isku mashquulsan. Dad baa maanta gumaystaha South Africa haystaa waxaa uga daran qabiil uu isagu necab yahay baa uga daran. Wuxuu moodaa qabiilkaasi inuu maaragtay uu yahay gumaystihii caddaanka oo kale inuu yuu u maleeya. Laakiin maalin waxaa imaan doonta labadiinna qabiiloo isnecab, labadiinnuba aad noqotaan haddaydan sidaan aan maanta iska daba qaban, labada iyaduba aan noqono qashin lagu dul socdo
oo mid kale oo annaga isaga kaaya daran oo nooga daran dhexdayada sida annagu isu aan isu maaragta isugu soo jeedno mar walba annagu aan u xifaaltamayno mid waxaaba imaan doona korka nooga kaaja runtaan idiin sheegayaa maalintaasna waxa weeye tara fara waa ka haaday soomaaliye tala intaysan marka fara ka haadin hadda siyaasaddii maskaxdaana looga dhex jiraa siyaasaddii waxay taagan tahay maskaxdii baana laga gumaysanayaa nin walba wuxuu rabaa burburka soomaaliya ninna kuma faraxsana in ay soomaaliya runta markaan idiin sheego soomaaliya inay israacdo madaxweynaha iyo shacabku inay hal weji noqdaan soomaaliya inay socoto ninna ma rabo fikrado waaweyn oo dad waaweyn baa meel u fadhiya oo sidii turubkii baandhaynaya oo maalinba meeshii ay ka dhutin lahayd maalin walba meeshii ay ka dhutin lahayd baa walaalayaal laga shaqaynaya in lugtii ay ka dhutin lahayd in la jebiyo baa laga shaqaynayaa mar niman annaga dhexdayada loo soo adeegsado al-shabaabtu waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu al-shabaab waxay ka mid tahay waxyaabahana loogu talagalay in lagu burburiyo sababtu waxay tahay waxay isweydiisaan al-shabaab ilaa maalintay dagaalamaysa walaalayaal hub bay haystaan dhaqaalay haystaan lacag bay haystaan yaa siiya weeyaan al-shabaab xaggee ka keentaa haddii dadka qaar baa u maleya al-shabaab inay meelo keliya intay ku go-an tahay aysan siyaasadda dibadda la xirirayno tuulooyin iyo meelo baadiyaha ay ku go-doonsan tahay anugu kolley waxaan qabaa sidaa ma aha al-shabaab waa la fangareeyaa meel dad baa wax siiya maskaxda ka dambaysa soomaali haddaan nahay inaanu heshiinin ayaa al-shabaab fangareysa kuwa dhahaya liiska argagixisadaanu hebel ama hebel ku darnay liiskaasi argagixisada lagu sheegayaa waxa weeyaan waa liiska baabi iska soomaaliyeed weeye dadka unbaa waxaa la maqashiinayaa argagixisa inay soomaaliya ka dhex jirto waa la rabaa walaalayaal qaraxya inay naga dhex dhacaan maalin walba waa la rabaa qabiil qabiil inuu hadba meel maaragtay laisku keen xuuxuyo annagoo nala dhaho maxay ahayd oo reer hebel baa maanta maaragtay dowlad goboleed loo samaynayaa oo kuwii kale ay xanaaqaan afarba meel isu raacda afa shantii shalay meesha isu raacda haddana maanta dagaalamaysa howlahaasoo dhan waa howlo la qorsheeyey adeega ugu dadka lagu fushanayaana waxaweye waa dadka annaga naga dhex dhashay dadka iyagii baa la adeegsanayaa qaar baa marka waxa loo adeegsanayaa si daaragti ah oo wixii la og laakiin qaar inta badan haddaan shacabka soomaaliyeed nahay inta badan in daaragti baa maskaxdayada loo gato bal u fiirso qofka soomaaliyeed nin cad kama hadlayo gumaysi kama hadlayo waddanka yagayaan la qabsan kama hadlayo war maxaa fuujarka nagu dhici doona kama hadlayo war adigu intaa reer hebel fiirinaysid maxaa imaan kara kama hadlayo mandela intaasoo sanuuba wuxuu ku fakarayay siduu waddankiisa u xorayn lahaa siduu dadka wax u bari lahaa waxyaabihiisa hadaladiisa waxaa ka mid ahayd cilmigu waa baawarka adduunka ugu weyn oo uu qofku yeesho haye markuu saaleeya macnihiisu waxa weeyaan inay dadku madow ay marka cawaan ahaayeen oo aysan wax baran okay isagii marka wuxuu isku dayayaa awalan wuxuu fakaray dadkan cawaanta ah hadday aan dhahno xoog baanu isku xoraynaynaa inaysan weligood ka guulaysanayn caddaanka weligiisna waddankiisu sidaa loo haysanayo wuxuu ku fakaray markaa dadkaas inay janis ay dagaalka uga nastaan ay helaan inay wax bartaan inay nabadgelyo helaan isagoo og ninkii cadowgiisa ahaa oo caddaanka ahaa inuu dul saaran yahay wuxuu waxaasoo dhan oo dhiila u gelayaa waxa weeyaan jaanis kale ma uusan lahayn marka waxa waaye laba kala daran mid dooraa ku dhacday mandela ma fahmaysaa laakiin annaga maanta jaanisaan leenahay soomaali haddaan nahay jaaniskaan leenahay waxa waaye wax weli xoog annaga waa nalagu dhex jiraa amison maxay aheetoona etoobiya xagga fudush xagga waxaa nooga jira kuwo kaloo carab la yiraahdo meelaha wareegayo iyaguna qamiisyo qaba kuwa waxay keenayaan caawimaad mucaawino hadba wax beenbeena meelaha wadwada waxaasoo dhan waxa weeyaan waa filimaan korkaa nalaga ilaashanayaa runtaan idiin sheegayaa wax raba soomaaliya inay heshiiso oo soomaaliya ay dowlad noqoto soomaaliya isku soo noqoto male nin walba jaaniska uu ilaashanaya waxa weeyaan sidaan dib ugu noqon lahayn 30 sano dambe oo birinta 10 sano dambe adduunka uu marmarsiyo ka dhigto war dadkan cawaanta amaba heshiinayaan ha loo taliyo waa inta la rabo maalinta ha loo taliyo ay imaato oo waddankaaga faraha lasoo gashto ama caddaan soo galo ama balaayo kale oftada lagu wata caddaankaaga roone intuu amxaar kuu dhiibo uu yiraahdo adaa daris la ahe bal anna korka aan kaaga maamusho adna kuwaan ii hayso
maalin waxaa imaanaysa labada qabiilo hadda isfiirinaya ama reer hebel maxay dhaheen ee la leeyahay, maalin waxaa imaan doona warsee hal mar isugu nimaana. Waxay 13 wiil ee Soomaaliya ee leegadu waxay habeen walbaba taariikhda oday baa iiga sheekeeyey. Hadda ka hor anoo gabar walaashay oo Jarmalka joogta salaan ugu tegey, buu oday iiga sheekeeyey waxay ku shiri jireen habeenkii meelo hulo leh jaranjarooyin hoosti, hadba meel bay intii ay kasoo baxayeen oo ka awoodsanayeen bay ku shiri jireen. Walaalayaalo, waqtigaas wiilashaasi Joyce ma ay lahayn, waxay intaa u halgamayeen nabadgelyadan aan maanta haysanno. Tiibaan waxaan rabnaa qof ay annagoonan cidina qasbin inaan gacantayadii dib cadowgii ugu wareejino. Waa wallaahi haddaan sidan laga joogin oo isdabamaryayntan aan la daynin, runtii waxa weeyaan annagoo wadna oo sida qalinkaa u wadna baan waxaan leenahay naga qabta marka waa kanaa. Yaa gumeysiow, naqaba marka waa kanahay, adiga gacan nagu qaba, sababtu waxay tahay weli xor baanu nahay, weli waddanka iyaga waxa weeyaan calan baanu leenahay. Runtaan idiin sheegayaa, weli calan baanu leenahay, weli Soomaali baa nala yiraahdaayo, dowladda Soomaaliyeed baa nala dhahaayo, waxba magaceenniba waa jiraa. Weli waxaan ku iri dadku waxay noo aqoonsan yihiin, laakiin mar waxaa imaan doonta nala kala qeybsado oo sida hadda anaga kow hadda anagaa nala kala qeybiye. U fiirso heblalaan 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 waa filin naloo soo dhisay, markii sidaa hadda anaga nalagu mashquuliyey oo anaga naloo kala qeybsaday baa waxaa imaan doonta marka si official marka in naloo qeybiyo. Ha oo maalinta dambe heblalaan ay xanaaqdo ay tiraahdo waabaka heblal kuwan waaba besba idinkan idinkaaba waaba dhacdaaba, hadda dad baa waxay dhahayeen Itoobiya waxay yihiin walaalahayo way imaanaysa maanta dambe, kuwaaba dhahaya anagu Itoobiyaan raacnay, kuwana waxay dhahayaan anagu Kenyaan raacnay, kuwana waxay leeyihiin bacdaana noo yimaado, aniga indhahaygan saara dad Soomaaliya ol dhahay wallaahi saanaan nahay waxaaba noo dhaama inuu dadkan cadcadna xukumaan oo madaxweyne wadamada kale naloo yeelo waaba sidana waaba dhimasho. Waxaan kaloo arkayay Mandela saa ka dhahaya qofka guuleysta waa qofka aan weligii gif abin. Marmarka qaarkood keligii anoo aabaan iska niyad jabaa waxaan dhahaa ama hadalkan iska daysaa dadakan, sababtu waxay tahay mar waxaad arkaysaa kuwa ku dhahaya maxay aheetoona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qarax ka dambeeyey, kuwaasoo kale markaa aragtid baad shoogaysaa warbal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan qaraxaan nagu dhacay walaalayaal, ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Ma madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahaanu la bilowday qaraxu sawkii weligii nagu dhici jiray ma ah sawtii Soomaaliya annagu haddaan nahay intaasoo sano aanu isqarxinaynay, meeqa jeer baa Soomaaliya qaraxu ka dhacay? Bal dadkaas ilaahay baa idinku dhaashay fikraddaas aaminsani, goormay gaarayaan marka horumar goormay gaarayaan? Marka aan saaka oo kale aniga aan hadda ninkan akhriyay murtidiisa oo murtidaad lasoo gaagaabiyo waa caan weeye dadka Sweden jooga, please waan u sheegayaa, waxaa la dhahaa shenda sitaad baa la dhahaa, waad akhrisan kartaan googleka gala shenda sitaadka oo Mandela akhrista way ku taallaa. Dadka kaloo dee adduunkan qof walba meeshiisu ka googlayn karaa ayo wuu heli karaa murtidiisa yaryar oo kookooban ha akhriyo. Oo waxaa ka mid a qofka guuleysta waa qofkan weligii gif abin. 64 ilaa 90 buu ninkaasi xarbinayay, oo muxuu u xarbinayay? Inuu mar aimka uu leeyahay uu gaaro. Wuu gaaray madaxweynenimadii iyo hoggaankii uu rabay oo xisbigiisii ANC-dii wuu ku guuleystay. Asaga qofkii ugu horreeya membership ka noqda 42 markuu asagu ahaa, wuu hogaamiyey waddankii uu rajaynayay inuu mar madaxweyne ka noqdo. Adduunka Mandela wuxuu dhintay asagoo adduunka meel walba caddaan iyo madow, kuwii caddaanka ahaa ee cadaadin jiray ee xiri jiray ee baabi'in jiray, wuxuu dhintay Mandela nin walba asagoo diyaarad u raacay duugtiisi inuu ka qayb galo. Sababtu waxay tahay qofkii isagu iskaraameeya ee bini aadanko dhan maalinta dambe macal cadowgaaga ku karaameynaya, macal cadowgaaga kan ku nacab wuu ku karaameynayaa. Runtaan idiin sheegaya, Mandela isaga iskaraameeyey wuxuu tusay inuu gees yahay, wuxuu tusay inuusan gif abayn, wuxuu tusay inuu nin madow yahay, wuxuu tusay waddankan inuu asagu leeyahay inuu weligii ku dhimanayo u taagnaanayo. Iyagii baa markii dambe isagii waxay keeneen inay caabudaan oo lagu faano oo muusiimiyadii la dhigo oo Nobel Prize la siiyo oo la yiraahdo ninkii Nobel Peace Nobel Prize-ka inuu la siiyo Mandela, heerkaasuu gaaray.
ninkii isa shar soomaalida waxay dhahdaa ninkii isa sharfa naftiisa sharfa macnaha aadanuhu sharfa waa saasoo kale wa annagu marka dad soomaali la dhahaannahay waddan qaniyaan walaalayaan leenahay waxa weeyaan waxaan leenahay dad baanu nahay isku dir iyo isku diin iyo isku dub iyo isku dhogar ah waddan weyn oo ballaaran oo qani ah baa ilaahay na siiyey gumaysiga gabar heestay oo kaltuunbacada la dhahaa waxay tiri maxay aheetoonay waqti kolley ninkii maxbuusa og macnaha inuu in xornimadu inay macaan tahay ninkii maxbuusa ogo xabis ku jira heesteeda taasaa ka mid ahay maanta ma dareemi karno gumaysiga gumaysiga wuuna haystaa laakiin weli nuguma degan maalinta calankeena la laabo oo la yiraahdo dadkan soomaali baa la dhihi jiray oo way isxukumi waayeenoo hadda waa loo taliyaa maalintaasaan waxaan ogaan doonaa sidii 13 wiil oo leegada ay dhagxaanta hoostooda habeenkii ugu shiraayeen oo codkooda ay u qarinayeen maalintaasaanu israadin doonaa xaggee maalintaa iska soo qabanaynaa marka runtaan idiin sheegayaaye annaga oo intaasoo sano xor ahayn markaan dib cadow annaga aan xornimadeena gacanta ugu dhiibno walaalayaal sidaan walaalkeen u fiirinayno nacaybka aanu qabno madaxweynihii koraba waxa loo samaynaya dad baa u dhaaranaya war hooyo farmaajow adaa qaraxi ka dambeeyey war hooyo khayrow adaa saasa war dadka noocaa u hadlayow war maalintuu cadow farmaajo iyo khayre iyo ummadda aad sheegaysidoo soomaaliyeed cadow markuu kugu habsado xaggee baad xornimadaa ka raadin doontaa walaalayaalo marka waxaan idiin sheegayaa caawa aniga kolley naftayda aan saaki isku guubaabiyo waqti dheer bay igu qaadatay saaki inaan ninka arrintiisa aan akhriyo waxaan ka helay wax muhiim ah oo ugu qasbay inaan ka hadlo idinkana idinla qaybsado ninkaasi isagoo xabiska ku jira ayuu dhagax xuquuqday dhagaxa maaragtay buu qortay qalin looma ogolayn khad looma ogolayn warqad looma ogolayn bal fiiriya dhagax buu wuxuu ka dhigtay buug iyo qalin uu xoqay wuxuu qoran jiray uu balaankiisu samaysan jiray isagoo xabsiga ku jira ayuu xisbigiisa taladiisa iyo brograamkiisana waday aimkuu lahaa mandela waa gaare isagoo sharaf leh buu dhintay sharaf baa maanta leenahay walaalayaal xor baanu nahay cadowga nahaysta waa ognahay waxa nagu fara jira waa ognahay waxa nahaysta waxa weeyaan innagii baa laysku kaaya failiye 24 barobagandaanu isku wadnaa barobagandadaasi waxay samaynaysaa inay annaga iskaaya nacsiiso oo na kala geyso dad baa waxay leeyihiin ha qarxyaa waddan dowladdii baa wax qarxinaysa way og yihiin inaysan dowladdi wax qarxin way la socdaan way og yihiin xaaladdu siday tahay laakiin waxay aimka ay leeyihiin oo ah qabiilkiisii buu wuxuu rabaa inuu guubaabiyo oo kiciyo kama uu fakerin hadday walaalayaal qabiil qabiilkii nagu soo noqdo ama dhibaatadii ay nagu soo noqoto dhabarjabkay noo geysan karto gabadha intay yurub faraysatay ama wiilka intuu yurub faraystay farandijeerka cuntada gashtay maanta halkaa maahabeen walba intuu soo faraysta dhahay dadka iyaga waxaa qarxiyo dhameeyey khayriya farmaaja dhameeyey isagoo og khayriya farmaaja inaysan wax dhameyn ujeedada ay leedahay iyadu ma ay fahansana laakiin hooyada xagardheer joogta oo ama gabadha xagardheer joogta oo maalintay qoryo doonato duurka uu sawaaxiligu kusoo fuulayo ugu soo faraxumaynayo walaalayaal maxay aheeto maanta way garan kartaa nabadgelyada waddanka macaankeeda way garan kartaa waxaan soomaaliya ku gebagabaynayaa xornimo iyo sharaf iyo karaama ilaahay na siiyey xornimada iyo sharafta iyo karaamada ilaahay na siiyey waa inaan ka faa'iidaysanaa waa in inta ay goori goor tahay aanu daldaloolada iyo mugdiga aan isu raadinayno aan daynaa waa in sida mandela walaalayaal uu noloshiisa u siiyey waddankiisi iyo ciiddiisi iyo calankiisii ilaa markii dambe sharaftiisii iyo karaamadiisii intay waddankiisii dhaaftay adduunkii oo dhan laga dhigay mandela ninka loogu jecel yahay nin caddaana maalin wuxuu igu yiri oo waayeel ahoo aan u shaqeeyo baa maalintuu dhintay waqtiguu dhintay ahayd baanu ka sheekaysanay wuxuu yiri waa shaqsiga keliya marka aan arko aan ooyo waa nin caddaana muxuu u ooyayaa wuxuu yiri ninkaa waxaan u ooyayaa jacayl aan u qabo jacaylkaasi marka isweydiiya xaggee ka yimid ilaa ninkaa ninkii madoobaayo shalay south africa lagu gubaayayo la jiidaayayo waddankiisii la xoogayo la qaatay buu mandela ahaa jacaylka waa jacayl iyo karaamo uu isagu samaystay isagaa u dadaalay oo abuuray dadkii cadowgiisa ahaa inuu isjeclaysiiyo
cadowgaagu buu yiri waxyaabaha hadaladiisii waxaa ka mid ah aan halkan ku soo qortay cadowgaagu marmar buu wuxuu noqdaa saaxiibkaaga koowaad. Waa cadowgaagii baa saaxiibkaaga koowaad noqda, sababtu waxay tahay isaga telefarihiisa way ka baxday, annaga weli talaa farahaynu ku jirta, maskaxdii baa gumaysigu naga galay, laakiin weli talaa farahayaga waa ku jirtaa. Jidadka Soomaaliya maanta inta naloogu yimaado waddankeena nalaguma gubaayo, sida South Africa meydadkeedii nalama jiidaayo, oo meesha isugu nimaanaba bamba nalama dhexdhigaayo, laakiin annaga baa laysukaaya adeegsada. Meesha iyagu naga dili lahaayeen baanu annagu iska dilaynaa. Maskaxbaan walaalayaa naloo adeegsaday ah inaanu annagu isdilno. South Africana cadaanku si toosay waxay u dili jireen, iyo Maraykanka labadaba waad ogeydeen. Dhibaatooyinka markii aad akhrisatid ama aad filimaantooda ka daawatid waxa way lagu hayn jiray. Annaga maanta weli naloolama imaan, naloolama soo bareerin, laakiin annagii baa isku hayna. Laakiin waxaa imaan doonta walaal maalin la yimaado, waan soo gaabinayaa caawa runtii. Waxaan rabay fikradda keliya inaan idinla qaybsado guubaabadayada iyo soomaalinimadayaduna ha socoto. Meediyahana wax weyn baanu ka faa'iidnay, sababtu waxay tahay waxa yaraaday walaalayaal, horena waa idinku sheegay dadku inay mar walba annaga keliyana ma aha qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo ma aha, waxa weeyaan qof walba oo Soomaaliyeed waa mas-uuliyad saaran inuu hadduu af ku dagaalami karo inuu ku dagaalamo, sababtu waxay tahay wax sheegu dagaalku ka mid yahay. Waxaan u mahad celinayaa haweenka Soomaaliyeed gabdho badan oo waxaan arkayay meediyaha hadda kusoo batay oo iyaguna halganka afka bilaabay. Insha allah tacaala intaanu isku mashquuli lahayn oo annagu aanu iska dhigan lahayn inaan entertainment aan isku qaadano qoloba qala caydo, waxaa samaynaynaa maxay aheto inaan sidaanoo kaleeto qof walba intuu soo fakero oo uu waqti siiyo wax uun markaa muhiimadda ama wax uun meel kale waddan kale dad kale wax uun isagu intuu keeno inuu markaa sheego. Insha allah tacaala maskax badan, dad badan maskax iyadoodaan rajaynaynaa inay isbedesho mustaqbilka. Waxaan rajayn doonaa Soomaali haddaan nahay gobonimadeennii iyo jiritaankeeni Soomaalinimo inay dib usoo noqon doonto siduu uu Mandela u xoreeyay South Africa, oo maanta ninka afrikaanka ahi oo South Africaanka uu calankiisii iyo inuu South African yahay iyo waddankiisi uu joogo weliba isagoo korka laga saaran yahay. Ninba hal nin baa gaarsiiyey, hal nin baa gaarsiiyey. Xisbigu waa la kala ceyriyey. Taariikhda markaan hadda akhristo waa badan tahay, ma soo wada koobi karo. Xisbiga waa la kala ceyriyey, kulli way carareen, qaar waa la qabtay, waa la xiray, isagu uu ka mid yahay. Xisbigii wuu baqay, midba meel buu aaday uu ka halgami jiray. Maanta marka annagu dhibkaasoo dhan weli nama gaarin, ma haysano, weli xor baanu nahay walaalayaal. Annaga maahane hadda ummad kaloo hadda na cadaadinaysa ma jiraan. Annagu inaan isu gurmanno weeye, marka inaan annaga isdaba qabanno waa, inaan annaga wax isu sheegno waa, inay dadku aysan u arkin waxa layska sheegayo, dadku inay iska hadal yihiin, inaysan u qaadan. Qof walba meeshiisa looga baahan yahay inuu mas-uuliyadda iska saaro. Insha allah tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya guul iyo gobonimo, halganku ha noo socdo, af hadduu yahay. Inta sanna walaalayaal ha laga shaqeeyo, inta san ha laga shaqeeyo. Madaxweynaha iyo dowladdu waa aragteen sida uu socoto, dee wixii ma wada dhammaystiri karaan. Waddankaani 30 sano uu baaba'sanaa, wax walba okay hal mar kama dhigi karaan. Uu okay ma jirto wax ah, laakiin waxay ku jiraan halgan socda oo qurux badan oo ku dayasho mudan bay ku jiraan. Hadday duqa magaalada tahay, hadday wasiirada tahay, hadday xildhibaanada tahay, hadday maxay aheetoonay tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaare iyo qurbaha wareegaya, dadka cisbitaalada ku jira u tagaya, Soomaaliya waa inaan shukran dhahnaa. Mideeda kale Soomaaliya wanaagga waa inaan fahanaa. Aad baa waxa noogu adag Soomaali haddaan nahay waxa wanaagsan inaan fahanno. Waa inaan waxa wanaagsan fahanaa. Dadka wax noo qabanaya iyo wanaagga waa inaan fahanaa. Wixiina soo marayna inaanan hilmaamin baa loo baahan yahay walaalayaal. Insha allah tacaala waxaan kaloo aan ku faraxsanahay oon rabaa halkan inaan ka xuso iyadana wadahadalka dowlad goboleedyada. Waxaan rajaynayaa inay dowladdu shullaha u dhigi doonto oo ay ku guuleysan doonto arrimaha dowlad goboleedyada, sababtu waxay tahay nasiibka aan leenahay waxay tahay walaalayaal, dowlad goboleedyadii hogaamiyaasha markaan ka reebno shacab fiican baa jooga. Runtii markaan idin sheego, shacabka Soomaalidu waa shacab
dhibaatadii kasoo caacay, waa soo caaceen banaanka yimaadeen. Caaca waxaa la dhahaa markuu qofku biyuhu ay waxaan soo tufaan ama banaanka Soomaali maanta qabiilkii iyo shidadii banaankay ka yimaadeen. Waad aragteen siduu shacabkii isugu taagan yahay, siduu isugu gurmanayo, say isu jecel yihiin, say isugu taagan yihiin. Marka shacabka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, shacabkii waa noo diyaarsan yahay. Laakiin waxaa la rabaa in nimankii dowlad goboleedyada ahaa oo dadka shacabka ahaa ay doorteen iyo dowladdu inay insha allah tacaala, waxaan rajaynayaa heshiis ee loo wada dhan yahay inay galaan oo shuruuc dowladdeenna iyo qarannimadeenna iyo soomaalinimadeenna ku salaysan wadanka soomaaliya oo dhan aan wada gaarna biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo aan idin rajaynayaa. Waqtiga iyo habeenku idin fiicnaado. Inta i fiirsanaysa waa mahadsan tahay. Walaalayaal, sii sheer gareeya si inta kalena insha allah tacaala u gaarto. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.